xukunka maxkamada maxkamada gobolka galgaduud waxay dambiilayaasha kala ah nuur abdi maxamed haashi ina aamino maxamed faarax 22 jir ah iyo shuaib maxamed faarax aadam ina jamaad maxmuud wehliye 19 jir ah iyo bile abdullahi xasan ciid ina saara xuseen maxmuud 20 jir ah waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta kala ah macalin liibaan xasan cismaan ina caasho cali mire 32 jir ah iyo doktor axmed xasan cismaan ina caasho cali mire 30 jir ah allah u naxariistay sidoo kale maxkamaddu waxay xurriyadiisa u celisay farxaan axmed maxamed iimaan ina shukri axmed dabac 19 jir ah xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabta sare ku xusan waxaana xukunkaanu soo baxay 27-da haddaba maxkamaddu waxay faraysaa in xukunsanayaasha lagu celiyo xabsiga maxkamadduna waa noo xiran tahay wabillaahi tawfiiq ogeysiis ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic school oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh koorsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayeysan lagu barayo saddex luqadaha sida English kasawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba wixii faahfaahinintaasi dheer booqo xarunta asal academic school oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuqbacaad rugsan mall ama ka wac taleefanada iyo emailada shaashadda ku qoran